gudoomiyaha haweenka xisbiga kulmiye marwo dalays shire faar ayaa taageertay khudbadii madaxweynaha Soomaaliland hadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya ee ka socota Jabuuti. Waxaani haweenaha xisbiga kulmiye ugu baaqday inay isku soo laana sameeyaan weyniyo madaxweynaha Soomaaliland oo Britoola dalka dib ugu soo laabanaya. Dhammaan haweenaha Soomaaliland, gaar ahaan haweenka xisbiga kulmiye, waxaan bocod dheer ugu baaqayaa inay isu soo baxaan madaxweynaha soo dhaweynta, madaxweynaha taageeradiisa ay u soo baxaan maalinta birta ah, si aynu madaxweynaheena isu garab taagno oo inaynu gooniyo inaynu nahay dowlad gaara oo midnimada aan ogolayn midnimo, laakiin dowlad gaara oo Soomaaliland la yiraahdo oo muqadisa aynu nahay inaynu muujino shucuurteena. Waxaan leeyahay dhammaanteen waynaynu soo baxnaa, gobollada kalena waxaan leeyahay soo baxa, aan madaxweynuhu teg, aanu joogin, aanu kasoo degin Hargeysase. Waxaan leeyahay berito waynaynu samaynaa wixii laynagu yiqiinay iyo waxa dareheenay, waanu subax soo bax ballaadhan samaynaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan haweenaha Soomaaliland, gaar ahaan haweenka xisbiga kulmiye, waxaan bocod dheer ugu baaqayaa inay isu soo baxaan madaxweynaha soo dhaweynta, madaxweynaha taageeradiisa ay u soo baxaan maalinta birta ah, si aynu madaxweynaheena isu garab taagno oo inaynu gooniyo inaynu nahay dowlad gaara oo midnimada aan ogolayn midnimo, laakiin dowlad gaara oo Soomaaliland la yiraahdo oo muqadisa aynu nahay inaynu muujino shucuurteena. Waxaan leeyahay dhammaanteen waynaynu soo baxnaa, gobollada kalena waxaan leeyahay soo baxa, aanu madaxweynuhu teg, aanu joogin, aanu kasoo degin Hargeysase. Waxaan leeyahay berito waynaynu samaynaa wixii laynagu yiqiinay iyo waxa dareheenay, waanu subax soo bax ballaadhan samaynaa. Adigu waxaad tahay dowlad goboleed, waxaadna ku dawafashan tahay Soomaaliya. Annaguse waxaan nahay dowlad gudaha isku taagtay oo madax bannaan oo Soomaaliland la yiraahdo. Waxaanu danahayaga ka wada hadli doonaa Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya ayaanu danahayaga ka wada hadlaynaa. Marka adigu dowlad goboleed baa tahay, annaga nagu dheerarsane Soomaaliya ku dhawaafay. Baa lahay dowladda Puntland wixii naga dhexeeyey naga ma jiraan, laakiin dowlad goboleed baa tahay, adigu xaggaaga u guuray. Annaguse laba dowladood oo isqaabilaya oo wada hadlaya oo danahooda iyo wixii ka dhexeeya federaalka iyo Soomaaliland baanu nahay.